agaasimihii hore ee habmaamuuska madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa loo magacaabay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa agaasimihii hore ee habmaamuuska madaxtooyada Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan Kambala waxa uu magacaabay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Waxa uuna wax ku soo bartay dalka gudihiisa iyo dibadiisa, waxaana looga fadhiyaa xiriirka diblomaasiyadeed ee horyaala safaaradda iyo adeega shacabiga Soomaaliyeed ay uga baahan yihiin in uu fududeeyo. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowaan waxa ay kala saxiixdeen heshiis la xiriira horumarinta xiriirka labada dal iyo inay qayb ka mid ah heshiisyadaasi ay dhaqan galeen kadib markii toddobaadkii hore ay garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho ay ka duushay diyaaraddii ugu horreysay ee si toos ah ugu degta garoonka oo airport-ka magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya muddo 10 sano ku dhawaad. Heshiiskaasi ayaa horey waxaa u kala saxiixday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta.